Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrimaha ku saabsan cudurka Ebola oo dhawaan soo gaadhay dalka Uganda, iyadoo arrintani ay ka dhalatay dareen laga qabay in cudurkani meelo kale soo gaadhi karo. Warmutiyad ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan xaaladda cudurka Ebola, iyadoo lagu cadeeyay in heeg la geliyay howlwadeenno loo tababaray ka falcelinta cudurkaasi. Sidoo kale, Wasaaradda Caafimaadku waxa xaqiijisay in xilligan la joogo aanu jirin wax walwalo oo ku aadan cudurka Ebola. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu dhignaa iyadoo ka jawaab celinaysa Wasaaradda Caafimaadka iyo arrimaha bulshadu dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Ebolaha ee laga helay waddanka Uganda. Waxay wasaaraddu soo saartay warmutiyeedkani. Wasaaradda Caafimaadku waxay caddaynaysaa in howlwadeennada wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee ay ka midka yihiin cudurrada dilaaca sida xanuunka Ebola, waxayna had iyo jeeraale juhdi badan ku bixiyaan ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxay indhaha ku haysaa isla markaana si dhow la socotaa xaaladda xanuunka Ebola ee laga soo warinayo dhammaan wadamada Afrika ee uu saameeyey xanuunkaasi, iyadoo arrinkan mar walba aanu kala kaashanayno dhammaan hay-adaha khusayso sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo Hay-adda IOM iyo cidda kale ee la midka ah. Hay-adda Caafimaadka Adduunka gudigeeda xaaladda degdega ah ee cudur dilaaca Ebola waxa uu ka soo saaray arrinta xanuunka Ebola ee dalalka Uganda iyo Congo warmurtiya taariikhdiisu ahayd 14 June 2019. Warmutiyeedka ayaa waxa uu caddaynayaa in cudur dilaaca xanuunka Ebola ee hadda ka jira wadamadaasi aanu gaarin heer cudur dilaac caalami ah oo keenaya in laga welwelo caafimaadka dadweynaha. Sidaa darteed, waxaanu bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in iyadoo la tala saaranayo Ilaahay lana kaashanayo aqoonta loo leeyahay cilmiga xakamaynta cudurrada faafa, inuusan jirin welwel iyo walaac gaara oo ku saabsan cudurka inuu soo gudbo dalkeena Soomaaliya. Waxay Wasaaradda Caafimaadku sidoo kale ku kalsoonaan kartaa siday wadamada dariska ahi u dabaqaan xeerarka caalami la xidhiidha caafimaadka dadka socdaalka isaga goosha gobolada, taasoo ay ka degan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalamiga ah. Wasaaradda Caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladda degdega ah, waxay heegan gelisay howlwadeenno horey loogu tababaray ka falcelinta cudur dilaacyada noocan ah. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladda noocan ah iyadoo la kaashanayo hay-adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xidhiidh kala samaynaysaa hay-adaha dowladda ee khusaysa hawshani sida hay-adda jinsiyadaha, wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha amniga Soomaaliya. Ugu dambeyn, iyadoo lagu saleynayo qodobada kor ku xusan, Wasaaradda Caafimaadku waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in xilligan la joogo inuusan jirin welwel dheeraada oo ku saabsan cudur dilaaca Ebola. Wasaaradda Caafimaadku waxay mar walba bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doontaa wixii macluumaad ee ku saabsan xaaladda cudurkani. Wasaaradda Caafimaadku waxay bulshada ku waaninaysaa inay xogta ka qaataan ilaha rasmiga ah si looga hortago faafinta wararka aan cilmiga ku dhisnayn ee ku tirkuteenta. Wasaaradda Caafimaadku waxay had iyo jeer ku guda jirtaa gudashada waajibaadkeeda qaran si walba ay xaaladdu adkaato. Toddobaadkan ayaa fayraska cudurka Ebola waxa uu ka soo gudbay dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo isagoo u soo tallaabay dalka Uganda.